mudanayaal ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ayaa waxay maanta si adag uga soo horjeesteen qalab ay sheegeen in wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Soomaaliland ay keensanayso kaasi oo ay sheegeen in lagu dhageysanayo bulshada kala duwan ee Soomaaliland xildhibaanadani oo maanta fadhi ay kaga doodayeen ajendaha kal fadhigaasi xildhibaanadaasi ayaa waxa kamid ahaa xildhibaan Saciid Maxamed Cilmi Ismaaciil Siraadlo oo isagu tafsiir sharci ka bixiyay iyo sidoo kale xildhibaan Baar Saciid Faarax iyo xildhibaan Saciid Warsame Ismaaciil Gaani waxa jira maalmahan go'aan ay gaadhay wasaaradda isgaarsiinta oo ku saabsan qalab ay keenayso oo khubaro fara badan oo ka hadashay dad gashaan meelaha aad arkaysaan in laga hadlayo qalabkani qalab dhageysi oo kaliya dastuurka dalkuna gudoomiye iyo xildhibaan qodobkiisa soddonaad هذاك ودستور وقود السوري وحولي قفنا لما فرقلين كرو قرى الذي سقارع وراقه سبوس أما حبيل كيس إسجارسيينيت وحولي قضب هذا هاي تسكا الهيومن رايت تسكا أساسي أحيانا لقى قد بكري سيادتي وحنسوت شيء دني قدومي لو قدر يسوي هذا الكو حنون بقي إن نقول شيء qaabka aan doonay in loogu soo daro oo ajendahan lagu soo daro in ajendahan lagu soo daro oo gaar ka noqdo weerista saraakiisha kale loo yeeriyo oo arrin gaar ah loo noqdo in wasiirka loo yeero wasiirka isgaarsiinta mar labaadkana qoraal loo sameeyo la leeyahay inta la iskala eegay arrinta inay hakiyaan hawshan ay gaarka u wataan ولبا وين يستحجلنا حسابتني كلا يدوينا فربنا وقايلنا ولي وانا لو دغيسني سيادتي waxaan soo jeedinay hadaan sakalman midi laba oo helo ay ku taro in arinta loo gudoomiye waa qalabkan dhageysiga ee la sheegayo umada ka dhawaajiyay qalabkaasi haduu jiro anigu ma ogiye malaha qofkii u dambeeyay ogaaday baan ahay halaga saarwaan leeyahay ajendaha lagu soo daro inta ku shaqeynaa wasiirka boostada oo ka mid yahay haloo yeero umada waxay la tahay inaan madaxa la isu geeyo dadku waa wada hadlayaa ila dadku maxay ahayd military nama haysto dinka dalka military arinta isu bedeshay xukuumaddu ha cadayso taageersana wasiirka isgaarsiin lagu daro weerista iyo wasiirka isgaarsiinta qalabka iyo shirkadda leeyahay lagu soo daro ajendaha waa lagu dhageysanaya qodobka soddonada dastuurka basic rights-ka ama xuquuqda asaasiga ah ee qofka ee dastuuriga ahayd baa arrintaas u dhageysan taana waxaan soo jeedin lahaa in lagu soo daro ay noqoto qodobka mid ajendaha nadani ayaa waxay soo jeediyeen isla markaasina si adag uga soo horjeesteen keenista qalabkaasi waxayna shirgudoonka u soo jeediyeen in wasiirka golaha la hor keeno isla markaasina fariin qoraal loo diro oo lagu hakinayo keenista qalabkaasi inta wada hadal laga gaarayo waa siday hadalka u dhigeen